وأديسين قريها إيش يا جماعة تقرب كي يقرب كي عليه قبلها مدة الصومالي يكون فسهادين هاي دات كجوجا ودن كان أو إيش يا أم بوا حجرت كان أم بوا غلطة أم بدل أنت جرو ويا رجنا بده هدي وقال هاي نبى كان هل كي أنت قبله كل الصومالي هاي هدي وقال هاي والله يا كل أرتى بالله يا كل أرتى إن أنا هدي مارتى سوء حطنا هاي أنا فكرت على سنة سوء الحلا هاي dadku waxay u qabaan man sharci u jooga waxay leeyahay kitaabka Ilaahay u kaalay kitaabka Ilaahay u kaalay kitaab ma ahan waxa uu rabaa gabadha walaha baraa markuu yiraahdo inuu meeshaas la galo markaa timo doonto oo meeshaas uu gurigaas geysto oo uu sheeg waxayna raalayeen uu ku sameeyo waxa ka dhiilinay oo ka xanaagnay oo ii sheeg inaan nimankaas ku dilno ugu tala galnay oo isku buro garaaminay inuu ku ah macaawisley afka macaawisley markaa ku hadlaayo waxay sameeynaayeen ogaan aniga inay gabdhaha ay kufsanayaan todoba saac ah baynimaha la soo dirnaagtay oo ilmo haysa oo nin reer keerka adeegaysa la leeyahay cidan aan biil ugu maqnay waxaanay ku sameynayay waxaasa ka xanaaqnay waa ka qaxnay waa la dirnay Allah awoodiis kale hee dagaalkii aan ku wadnay wuxuu noqday in xoogga dalka inuu ku soo biiro ummada Soomaaliyeed ku soo biirto meesha ay deganaayeen oo ugu risqi badnayd ummada ku fasaaday cal gudoodeeda ay maarta cagta marin oo meed koor iyo qurun koor laga joogaysan jafafka lagu horso taagan yiin waxaan nahay shacabka meesha deganay oo masajid alugu lagu gumaada jira gabdhihii gabar kamida hadda waa u jeedeen bariga garbasaar aan leeyahay xijaabo oo diintana wax loogu qabaheen oo been aho waa arkaysiin dadkiina oo hadda maanta idaacadeena la kulmay waxa inta ayaalo baalkii la lahayd nimanka guuska gashay aan kala ma aqaan gabdhaha lagu faraxumay jira guryeynay burburshin dadkayna fasaadsheen dhuucladeenay ku dheeleen marka anigu war badan ma aqaan oo shacabka waan shacab qof shacab war badan ma taqaan waxaanan saanan aragna hadana alxamdulillah shukr rabbil maalameen ilaahay naga kor qaaday waxaan joognaa beriga nabad maadaama aniga oo dhuuma haayo oo maanta hadii aan wajigeyga waxaan u dadbaa hadii la ogaado ay duurka igu ugaarsahaayaan saasaan ka warama waa soo dhaweeyayna waa rabnaa waa walaalahayn ummada inay noo timaado in badan aan sugeynay qawaarintina alaal naga kor qaada gurigan waad u jeedin waxay gabdhaha ku faraxmay jiraan ay kaansa jireen baawurta ay dhigeen maasa lagu baaro waxa gabar ahaa islaam ah nuurayso nin ha qabto gabar saa ahateena waxay dhigeen waa la xiraa dacwa loo qaba war hadda hadii aan waxa gorgorayaal amba rajistiin amba wax waa u jeedin wax lagu sameeyay jiraa markaa tima doonto anuu kana ilaahay aan kor qaada mana ima karaan gabar waa wada sideeydo gabar waa hadda soo istaagi kartaa aba dhiriirina maama jirto dadku waa cabsaha laakin xoogaa hadii umadana la sii jirto saan wal iska bedeli doona waana jajabsheen waan ugu dheeleen waan ugu faraxmeen xoolahay ay iska qaadayeen baadil dadkay baadil u dilayeen ilmaha mulqaahay wada hayeen Allah naga wada intaas ka keentay haddana waxa u diyaarsanaa wadanka Soomaaliya meel kasta ay joogan shabeelada dhaxaa tira shabeelada hoosta tira jubada tira meel oo dalka Soomaaliya ka joogan inaan dhigeyna iyo lafayn oo aan ku bixin oo looma adkaysan karaba inta ashaadato umadan waxa u fara meel kasta joogto inay timaadeen markaas meel laa meeshii joogaan ay halka sheeg ajir u keela halka dil ajir u keela halka biya sumu gudarna ajir u keela marka war dhamaa war meegis wax ma tar ma antisa dhaanta cada way hayn nimankaasu ilaahay baa naga dul qaaday waxa baag u xiran oo ii sheeg u dhididayno oo dhidid ku bixinay dhig u bixinayno waa inay diin diid lihiin ay qawaar shihin aagaan waxa joog jiray umada ku dhibjanin la yiraahdo Cabdulla Cala Caray oo ummadu say u arkayse meesha la yiraahdo raqa gacan rabeeyaan iyo ummadu isku kanay fisqi inuu wadi ku mahnaaga gabar bakra wac waana maarta iska la baashaala sidii godo godo ay guushay nimanka la dhajiranin hawa oo shaydaan saas soo raba sawiri anta ana xukumaa waxa la yiraahdo waxa la yiraahdo ii sheeg warsingili warsingili abgaal baalay waa ka saarna shaydaan ku weynay duurka uu maarta soo kili weyn u fadhaa dhibaatada oo inta ku hayna ilaahay ba maartaya ilaahay ha kula xisaabtamaaya anigu kuna kula xisaabtano waa ka raacna waa ka habaajin guriiso ko meesha ku yaalo ko istumaay naagiso ku xamad dubarweyn oo fasaade jira naag toos samaqan naaga Soomaalidu fasaadayne waa ka fujin mid islaam ah islaanimada rabta waa keenay tii asiga la socotana meel alaal meesha ku tagno iyo asiga isku dili doona insha Allah dilayra waxa umadu ugu fara meel alaal meesha joogan tooxidku waa banaayahay inay isdiibaan oo ninkii nala soo xiriir oo xiriir sameeyo isdiibaya oo tooba keenaya tooxidku waa furan yahay Allah subhanahu wa ta'ala lagama xoway maarta lagama qoosto hees diibaano hana yimaadaan macaawis ay shabaab ka inabta marka leeninki toobada ilaahay u iimaanayo fasqigu ku jira ka baxaya dilmayn anuu xooga dalka Soomaaliyeed ay u geeyneena shariicada islaamka maarta iyo xooga dalka Soomaaliyeed oo jira maarta haus geeyneena iyo kala tacaamula sharci la marina toos marka wariyaan idin ku badinna ummada Soomaaliyeed waxa uu sheegay in cadawgaas laga fooljignaado la soo sheego baalkii ganaha duleelo meesha ka macmacalaha dadka beenta u sheegay oo geedaha ku jiro shabaab uu wax taray
أودي سلكان الأكتا قف كاستي كعبسن برت يبرس كهلا صوب بحال إسكدعي وش يديني أيان تلك غوستي كرد رئيس غودي إنان غوب نفتو دا أيان تلك غوستي نفكي لجورعة كما وابت جيدها حلو فدايس قرب سدي وقول دريوك وحاد لقلب دون تان فدايس قرب سدي وقول دريوك وحاد لقلب دون تان عشان تجيني وحدي كشفي انا هاي تيدي ماينو كاردا ومسك انا موبري انا غانا بوشالي تدوينها قرقاريو قرعيها تبقى أوسيدا سومالي جيسيا تدوينها قرقاريو قرعيها تبقى أوسيدا مركي ديلو قارتو سيحن ويي قلوغي قولي قبت أقع حرار
مرتي دي لوغارتو سحن ويي قلوقي ولي قوبت اوغا حرر.